حالا سيدي سي قرار لو ذا سوغي ويكيغا هذا شي موقف كيدا لحر رد دستور بدل كسو مالدو هشيز كاكوا هايد وهاي قادة ييني سو مالدتا هاي والي ميدو فرانا تبينتا واحي نوكوية جنا فرق ضبو آذك كان رح موغدا قوان كبونتلان كوا سو سامين فوق او مستقبل كو يالان ايا سو ماليا كو دستور لاليدا قضب كو قوه الرأي اي بونتلان شاكتي ايا المدحوين حسن شيخو سي اسكيس او قاتي قوان خلدان او كو كالدر ايا دولادة فدرالي ايا سو ماليا تاسو كين استان ايماشا كبحدين من نبادي اس امناد دي يو ذا شركي بلشادة اي مدادة دير لدي سيي سيلوغو كبتر ديباتوين كاي جيستين دقالة دا سوكي يا حكم كي اي ملتر قو غور هرى والالين ولقد حالي بربور كي انولي چيد كي سودا ماني او قوين يهي بنتلان وحي شاكتاي ان السيدة بوغيد دكتاين ان لآدين دنكا كالدير كالدالكا بل سمي دحوين حاس الشيخي ساقو دنك غارة ايغي او كودا خاقي انو شرع درقو بدل الدستور كي لغوه الشيي وارك بنتلان وحا كوچر اني سان قيب كان نقون دورين دستور دنبا الى داد كيدو عضين وقادان افتين دنا اي قيب كان نقضان وحو چا عصب او كا عليس بدان وحي هرى اردن وسعودي dadka fasalka bixinaya ayaa sheegay inay Puntland qodobkan u dhigtay si ka durugsan sida ay hore uga hadli jirtay doodeeduna hadda ka gudubtay aagii ay hore u joogtay waxana moodsay Puntland inaan lagu kalsoonaan karin qof kasta oo fiilo Soomaaliye yimaada mowqifkeeduna ka baxad weyn yahay xataa bixida madaxweyne Xasan Sheekh way dib ugu laabtay saxiixda xisaab khaldantay markii lagu jiray dowladiska saddexaad ee Soomaalida gaar ahaan shirka Kenya oo ay masalix badan kuraas iyo qadiyadaha qaarkood uga tanaasushay si Soomaali loo mideeyo لكن هدا اي دبانا و نقطة قوان كيدي تناسوكا اينا دبوغو لاواتي آغا اي ادكتهاي انسي فوضو لوغا سو هاي ياميو لابو بنتران او قونسي كلا لاواتي هايدها فدرالكا لغا بلابو كوي صدنك بشان مارج اي ماانت او دميسا مدحة دولاد فدرالكو كما هايستان او قونسي دين عب بنتلان ومدحان شرعيات هايستان وحان الله فريدا ملامها دولاد دو اني سنچرين دولاد شرعي او حامر كاديسان لهن امي تلاد سوماليات هل كان ويحا كوچر الى صدح وار او اسفاسيريا كو Soomaaliya waa dawlad la'aan warka ugu weyn ee Puntland ka yimid waa kan waxana diidmada Puntland loo arkaa inay dalka ka jiraan dawlado siman ama aan is aqoonsanayn waa qodob aad looga baaqsan karay horena madaxdii hore ay uga digeen madaxweyne Xasan Sheekh degdegiisan uu dalka dhaxalsiin karo aag halis badan ma jiri doonto madal ay isugu iman karaan madaxda dawladda federaalka iyo Puntland shuruudda ku xiran ayaana in si wada jira loogu noqdo dastuurkii Agoosto 2012kii la ansixiyay xilli qaraarkii xalay lagu sheegay sidaasi waa adagtay in Puntland dib dambe u aqoonsato dawladda federaalka haddii sharcigan baygeyso kalfadhiga soo wajahan ee baarlamaankeeda oo si qoraalka lagu xusay in loo gudbinayo si cod loogu qaado aqoonsi la'aanta Puntland dhinaca federaalku waa xujo cusub maadaama ay tahay dawlad goboleedka ugu weyn ee aaminsan midnimada calanka buluugga iyo nidaamka federaalka ee dalka waana jugti ugu cusleed oo haleesha dawlad aqoonsiga caalamka haysata sidani hore uma dhicin ilaa tan iyo xilligii caydiid oo diri aqoonsiga Cali Mahdi oo madaxweyne loogu doortay Djibouti gudaha Puntland ayaa u badan tahay laga isticmaalo erayada ah madaxweynaha iyo dawladda Muqdisho ama Koonfurta Soomaaliya dabcan marka la eego warkan culayskiisa waxa meesha ka baxday in dawlad sharci ah ay ka jirto Soomaaliya labo madaxda sare xildhibaanada wasiirada iyo shaqaalaha dawladda federaalka waqtigan kamid ah waa shacab marka la joogo gudaha Puntland haddii sharcigan golaha wakiiladu ay saxiyaan qof ka soo xilka haya dawladda federaalku aaminsan dastuurkii shiray 4 cusub laga meel mariyay matay kara deegaanada Puntland ilaa uu ka tanaasulo xilkiisa oo si cad u sheego inuu hoggaansamayo xeerarka iyo shuruucda Puntland ayuu ka mid yahay warkani saddex dawlad la wada dawlad madax bannaan hore uma dhicin Puntland ay adeegsato qodobka 4 ee dastuurkeeda walaal 6 jeer oo hore ay dawladda Puntland xilliyo kala duwan xilirka u jirtay dawladda federaalka ama macaamilka hoos u dhigtay warka caawa waxa ku jira in Puntland ay tahay dawlad leh sharciyada ay caalamka kula macaamisho waxa isbedelaya dhammaan waraaqaha ka soo baxaya xafiisyada Puntland lamana sii doono ogeysiin federaalka waxaana goobtan ku jirta in Puntland ay tahay dawlad leh sifaad madax bannaan laakiin ka warsugaysa Soomaali midnimo doona oo qayb ka ah dawlad federaal oo loo dhan yahay qaraarka Puntland halkan waxa ay ku sheegtay war laba dhinac la ah waa si cad ugu caddaysay doonisteedu aysan ka baqin yurunta ay siyaasiyiintu marar badan isdhaafiyaan waxayna xujaysay cid kasta oo doonaysa ku dhaqanka dastuurkii lasku raacsanaa ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh taasoo ah midna waan ogolnahay laakiin xukunka iimaanaya hal gool oo talada la arunayo loona dhameyn waa iska diidnay afar oo yarida Soomaalida dawladda federaalka doonaysa mucaaradka iyo dawlad goboleed kasta oo aaminsan in dastuurka bedelkiisu yahay qalalaasa midnimada la geliyay jabinta dastuurkii lagu wada joogana ay sharci darro tahay isla markaana aqoonsan madaxweyne Xasan Sheekh sharciga ka baxay ayaa lagu sheegay in Puntland ay soo dhaweeyneyso
inta badan siyaasiinta Soomaalida ayaa diidan waxa shir ka dhacay baarlamaanka oo lagu fasireen madaxweyne Xasan Sheekh lumiyey sharciyada lagu doortay midnimada dhaawacayna go'aansaday inuu meesha ka saaro isagoo lagu eedeeyay eedan oo ah waxaan sahal ahayn waxa muqtabuntu ay qaaday dhab ay muddo ka warwareegaysay waxana xirmay albaabada wada hadalka hadda ka dibna waxa la eegayaa sida midnimada Soomaaliyeed loo raadin karo dhaawaca ku dhacay dib looga kabi karo taas oo waqti badan ka lumin doonta Soomaalida si loo helo dawladnimo heshiis lagu yahay madaxweyne Xasan Sheekh waxa uga dhigantay kala dhantaalka dhinacyada federaalka ku midaysnaa iyo dawlad goboleedka ugu ballaarnaa oo ka soo horjeestay waxaanu ku eegi doonaa warbixin waxa labadii bilood ee la soo dhaafay dad xoogan ka taagneyd nidaamka loo maray wax ka bedelka iyo qabiyaatirka dastuurka dalka maalinimadii shalay ahayd ayaa 204 mudane oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen 4 cutub ee ugu horreysay dastuurka dalka dastuurka ee madaxtooyada iyo xukuumadda Soomaaliya soo bandhigeen ayaa ah mid dalka looga rarayo nidaamka baarlamaaniga ah isla markaana loo guurayo habka madaxtooyada bishii May sanadkii 2023 ayay heshiis wada gaareen madaxda golaha wada tashiga qaranka oo aysan ku jirin Puntland heshiiskaas waxa uu sheegay in loo guurayo nidaamka madaxtooyada afarta cutub ee la ansixiyay ayaa inta badan waxa dood ka keenay siyaasiyiinta iyadoo maamul goboleedka Puntland uu qaadacay dhammaan wax ka bedelka lagu sameeyay dastuurka dalka qodobada cusub ee dastuurka waxaa ka mid ah in Soomaaliya in muddada xilheynta madaxweynaha ay tahay 5 sano waxaana sidoo kale qodobadan ka mid ah in ra'iisul wasaaraha uu madaxweynaha soo magacaabi karo isla markaana uu xilka ka qaadi karo iyadoo aan la marsiinayn baarlamaanka xubnaha baarlamaanka labada aqal ayaa lagu soo dooranayaa doorasho qof iyo cod ah oo madax bannaan marka ay muwaadiniinta dowlad goboleedkaasi ay soo buuxiyaan shuruudaha cod bixinta sidoo kale waxa ayna si lamida lagu soo dooran doonaa doorashada qof iyo codka ah golaha wakiilada maamul goboleedyada haatan wixii ku horreeyay ayaa maamul goboleedyada madaxdooda waxa loogu wici jiray madaxweynayaasha maamul goboleedyada taas beddelkeedna 4 cutub ee haatan la ansixiyay waxa ay dhigayaan in dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ku xigoonadoodaba loogu yeeri doono hoggaamiye iyo hoggaamiye ku xigeen halka baarlamaanka dowlad goboleedyada iyana lagu wici doono golaha wakiilada gobolka Banaadir ayaa waxaa loo dhisayaa gole deegaan hoggaankiisa ayaa isna loogu yeerayaa duqa magaalada iyo ku xigeenkiisa 4 cutub ee ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in doorashada hay'adaha dastuuriga ah ee sida tooska ah loo soo dooranayo la qabanayo hal xilli doorasho waxaana ka mid ah qormada dastuurkan muwaadin kasta oo da'da 18 ka gaaray shuruudaha buuxiyeena in uu codayn karo sidoo kale ururada siyaasadda ayaa iyana waxaa laga dhigay 3 urur siyaasadeed oo soo buuxiyay shuruudaha xeerka xisbiyada hore heshiis madasha wada tashiga qaran ay u gaareen ayaa dhigayay 2 xisbi siyaasadeed sidoo kale gudiga madaxbannaan ee qaranka oo hore uga koobnaa 15 xubnood ayaa laga dhigay 18 xubnood kuwaas oo shuruud looga dhigay in aan lagu soo dari karin in qof ka tirsan xisbi siyaasadeed gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka gudiga doorashooyinka ay yeelanayaan ayaa waxa meel marinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana muddo xilal looga dhigay 6 sano gudiga doorashooyinka kaas oo aan la cusboonaysiin karin mabaadiida asaasiga ah ee dastuurka ayaa ayana sidoodii loo dhaafay waxaana la tiray qodobada 43aad 44aad iyo 45aad ee soo jeedinta labada gudi Soomaaliya ayaa qaadanaysa madhabka Shaaficiga si kastaba ha ahaatee waxa la ansixiyay 4 cutub ee ugu horreysay dastuurka iyadoo qeyla dhaan badan ay ka muujinayaan siyaasiyiin qaarkood hore